shirkii labada intaahay guuleed tu ay ka socday deegaanka saxdheer ee gobolka Sool ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo labada beerood ee Cumar Maxamuud iyo Bahar Sabe ay isla qaateen labada garajama garad Cali garadka guud ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo ahaa garadka dhigay gogasha iyo Isla Bashir Isla Cabdulla isinkii gobolka Mudug ayaa la dardaarmay labada beerood sheegay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa shirguuleed waa shirguuleed mutawa socdaa shirki magacaagle shirguuleed magac hore loogu bixiyey waa shirguuleed weye marka ugu horeysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamaynaa waftidii islaam kuugaan islaam bashiir islaam cabdilla islaam faarax iyo amiirka iyo imaamka iyo waftidii ballaadneyd saxdheer soo gaadhay shalayto booqashada inoogu timi raadayna reer saxdheer iyo deegaanadiisa iyo soo dhaweyntii iyo gogashii garaadka u dhigay garajama garaad Cali waanu ka mahadcelinaynaa sidii ay idin waqtidiin oo xafladda lagu qabtay waxa weeye shirkii saxdheer ka socotay labada casho oo daba socda shirkii meegaagle shir guuleed kale isugu keenkeena halka kan inoo hirgeliyey nabaddii aanu ku ballannay iyo ballamaheenni qayb ka mid ah aanna ka rajaynayno inta naga dhimanna inuu noo hirgeliyo ilaaha saamahadoo dhan iskale waxaan u mahadcelinaynaa iyo calalfiyoobaan badan inay muujiyeen waan uga mahadcelinaynaa sida la sheegay shirka kan waa shir magaciisa loo bixiyey shirkii guusha iyo dhammaystirka dhibtii foosha xumayd ee dadka walaalaha ah dhex martay haddana waxaan isugu nimid qaybtii ugu horreysay mahadda labaadna waxaan u celinayaa garaad Jaama iyo beesha Bahar Arsame oo sidii sharafta badnayd noogu soo dhaweysay deegaanka Bahar Arsame iyo saxdheer noogana hor yimid weliba tub dheer oo aanu soo marnay kadib meel dhexe nooga hor yimid oo sida waxaa noo soo dhameeyo sabeen iyo kabiir dumar iyo ragba aanu kala harin mahad baan u celinayaa waxaan leeyahay galabta halkan waxaynu kusoo gabagabaynay colaadii aynu ku soo afjarnay meygaagle waa khatimkeedii labaad oo wixii fuux dhammaystir oo hoolo ka dhidhimanaa aynu ku dhammaystiraynay haddii hadda wax xaraanna wixii yaroo hadda waxyaala iska yaryaro oo shirweynahan ballaaran waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan ka bacdi ilaahay baa mahad leh dhammaan mahadda ilaahay bay u sugnaatay si gaara waxaan ugu mahad celinayaa garaad Jaamac garaad Cali iyo guurtida iyo waxgaradka iyo uqaasha iyo culimada iyo dadweynaha deegaanka saaxdheer iyo deegaanada beesha Bahar Arsame ay degta dhammaanteed sidii sharafta lahayd runtii taariikhda lahayd naga ku soo dhaweeyey deegaanka intii aan joognayna aanu farxad iyo niyad sami iyo walaalnimo iyo ehelnimo aanu ku joognay intaas ka bacdi munaasabadan waxaa lagu soo gunaanadayaa shirkeennii meygaagle go-aamadii kasoo baxay iyo nabadii halkaas lagu guntay khantikeedii baa gogashan garaad Jaamac garaad Cali u dhigay annaguna aanu kusoo ajiibnay colaadaasi sidii uqaashii halkan ka hadashay ay u sheegtay waa soo dhammaatay ilaahay ina kuma keeno dib dambe binow aadan baa leeyahay xilli iska adag oo fawdo ahna waa la isaga jiraa haddii ay wax yimaadaan sidii caaqil cabdikariim u sheegay qofkii geystay iyo kuwa u geystay bay ku kooban qofkii wax tirsada hadda sida aynu sharciga u leenahay dhaqankana u leenahay waa inuu soo dacwoodo oo soo ergoodo uusan tilaabo ka qaadin waxaa loo baahan yahay sidii caadiga ahayd Jaamac garaad Cali u soo gudbiyo kana codsado isaga iyo guurtidiisa inaan ku casuno anoo wakiilka ah afkoodana ku hadlaya Cumar Maxamuud
magaalada Gaalkacyo. Celinaya marka hore sida nabadgelyada leh ee wafdigii Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, Islaam Faarax uu hoggaaminayay, Amiir Maxamuud Yuusuf iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray iyo Cuqaasha iyo talweynaha Cumar Maxamuud ee bihii nabadgelyada inagu soo gaarsiiyey shirkeennina sidan quruxda badan ee wanaagsan inoogu gabagabeeyey isfahamka iyo walaaltinimada iyo kalgacalka iyo howlihii sidii loogu talagalay si ka wanaagsan ilaahay inoogu dhameeye inoogu keenay baynu ku mahadcelinaynaa dhammaan mahad ee bahaasaale alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baka sokow waxaan u mahadcelinaynaa Islaam Bashiir iyo Cumar Maxamuud kalsoonideyna tuseen ee noogu yimaadeen ee waddada dheer nooga yimaadeen ee ay ku soo ajiibeen casumadii iyo xafladii iyo ilaahay aduu ku roon yahay gogoshii aan u dhignay waa uga mahadcelinaa. Jazaakum allahu khayr jaza. Casumada casumadeedana waa aqbalay, waa aqbalay oday iyo ilaahay aduu ku roon yahay. Islaamba aan loo kala harin ee dhinacyada la qabtay maasha allah waa ka mahadcelinaya. Aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin sharfo sidaad u sharafteen martideenna, allah ha idin sharfo insha allahu tacaala. Dadiisii inaynu ku tifaqiyo tiranno inagoo wada joogna cidi ina dhex joogin wixii inaga dhiman ee qabyo ah inaynu dhammaysanno. Taa dhammaynteeda waxaa lahaa Cuqaasha labada dhinac waa ku mahadcelinaya. Cuqaasha bahar sabo waa kaga mahadcelinaya iyo odayaashii iyo culimadii hawsha siday usoo fududeeyeen. Cuqaasha Cumar Maxamuud iyo culimadii iyo odayaashii waa u mahadcelinaya iyana siday usoo fududeeyeen. Jazaakum allahu khayr. Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool. Waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday shirkii labadeynta beelaha Cumar Maxamuud iyo bahar sabo oo lagu soo gabagabeeyey isla deegaankan Qadar Maxamed Cabdi, badda 24 GV Saxdheer.